وهكاك دغيستي على دابا حدين ولك كغودنا هيستا قيمه حبطانه وخبرشده كوسابسن ان محمد موغ ليبان وحا ومركي دبا نوقدين ان حق فنكا او غاي او ادو جلاداي وحو لا ولالوباي وهلنا كدغتي كبنكيسي او او غاري هير او وبا هيسبا كبنكيسا وحونا halkaa kaga gudbuna dhageystayaal heestaa uu maxamed moogi allah uu naxariistay kabankiisa u qaadiyey ama uu sameeyey abdirashiin aadan seed oo ahaa ninkii dhalinyarada ahaa ku wareystay dalka ethiopia 1918kii waxyaabaha kale uu markaa weydiiyey waxaa ka mid ahaa bal inuu maxamed muujiyo doorka fanaanka iyo agwaanka soomaaliyeed bulshada ugu jiro waxaanu yidhi maxamed isagoo arrintaa ka jawaabaya وقاطع
محمد موغل اللي بان إلهي هون حرستي قادي جري أنا عرفت إذا مدنا مد كما دعين وحنا هاين هيسو طاب بقل أو حنبارسن مرتي سرباب مرتي يو سرباب مالدهن بل سعب رشيد سيد أو ريسكين كقاضي هيسا وكعود سدي ويسو جعلاسين ومركا محمد وقاضا وحا كما دهيد هيسا صوص عطا أو أي قاضان محمد موغل إيهي بن نورا مقا إذن ليرهدو باباي كماميو عم بچيلب كيالا babaygii chamaamiyo amba chilib ku yaaliyo ubaxii jannada iyo jawhar lamoodi hadaba ilaahay waxa maxamed moogel liiban saa riwaayado farabadan ayuu wax ka matalay aan riwaayadiina waxa kamid ah riwaayadii caanka noqotay ee uu sameeyay hadraawi ee looran jiray qoon iyo afgarad heesaha uu qaaday way farabadnaayeen laakiin si aad saaxib sultaan codkii macaanay maxamed moogel liiban ilaahay uu naxariistay waxaan idin soo qabannaa heestan allahayow nin daacalina allahayow nin daacada deeqdada u simin oo ay ku wada luuqeeyaan isaga iyo fanaanada shankaroon axmed sagal waxaan kaga tagaynaa heestan qiimaha badan ee maxamed moogel liiban oo aan ku soo gabagabeynayno isla markaana ku soo afxirayno barnaamijkii aan ugu talagalnay isla markaana halkan aan ku soo gudbinay ahaa wareysigii laga qaaday maxamed moogel liiban haddaba maxamed moogel liibani waxa uu la dhashay sida la wada socotaanba fanaanka kale ee axmed moogel liiban isla markaana waxa uu ifka kaga tagay gabadh oo dhalay oo la yidhaahdo yasmiin maxamed mooge oo imika reeraysatay isla markaana sharaf ku nool nolol wanaagsanna ku nool isla markaana bulshada ku dhex leh maamuus iyo milgo iyo martaba sare waa khalifa raxiir oo idin leh dhegeysti wanaagsan.